wuxuu yiri waxa ceeba naagtaadiyo cidaha aadays waxa ceeb kalaa adigoo uga cuymaagaya waxa ceeb kalaa iyadigoo ka cambashoohaysa waxa ceeb kalaa adigoo ku agcanaanay war ilaah baan idinku dhaariyey siddeed iyo toban gobol ayaa soomaaliya leedahay waxaana hooyo u ah gobolka banaadir saa magaalo madaxdiya ilaahay u qadira magaalo madaxda ma la mahadinayay oo dadkii magaalo madaxda ku soo dhaweeyey dowladnimadii iyo magaalo madaxnimadii iyo aadnabigii iyo walaalkii hadba sida u kala duwan yahay dadka ku soo dhaweeyey ma waxay mudan yihiin in la yidhaahdo waad mahadsantihiin waan idin ognahay waadna sariigateen waadna sabarteen waadna ka dhiidhiseen xumaanta iyo maaragtay magaalo madaxda in aad u dul qaadatiin dhibaatada culayska ay leedahay miyay mudnaayeen mase waxay mudnaayeen ilaahan idinku dhaarshay in hargeysoon qof dowladda maanta ka dhisan maxamed cabdullaahi farmaajo uu madaxweynaha ka yahay madaxweynaheena khayr allah siiye uu ka yahay hargeysa tigi ma karto qof ka miduhuna tigi ma karto haddana dadka hargeysa matalaayay si sharaf lahay ku nool yihiin walaal soo dhowaadaa la leeyahay senataraa loo ogol yahay xildhibaanaa loo ogol yahay wasiiraa loo ogol yahay ra-iisul wasaaraa loo ogol yahay wax walba umadu leedahay loo ogol yahay xaashaa lilah waa mudan yihiin xaashaa lilah macnaheedu ma ahan inaan diidanahay ama ka dhib qabo xaashaa lilah waa mudan yihiin laakiin magaalo madaxda labaad waaye war middii koowaad maxay ku qatay waa su-aal su-aashaa soomaaliyaan weydiinaa soomaaliya beriga maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha qaranka soomaaliyeeda wakiilka ah asagaan weydiinaa war maxay ku muteystee wuxuu yidhi maxaa dhacay maxaan dhimay maxaa dhacanta lay saaray ma isdhowridaan eeday oo dhibaa la doonaya war ma inaan lulu ku kallifo inaan xumaan ku jirin oon qaylo ku jirin oon tiifiyada hadda inaan soo fadhiisto waa laygu kallifo waay sababta waxay tahay nin ilmihiisi meel geystay ayaa ilmahaygii tuuriyad u haysta war ma shaqaynayso war walaal wadajiro wax ku gooya war wax isquura wax ku gooya war isdhowrado wax ku gooya war cidda laamiga kuu marinaysa mooska kuu dhigaysa ku sarxinaysa war ka digtoonaa war joog war joog war madaxweyne qaranaata war waa lagu soo dhoweeyey war afartaad sano laguguma dhibo haay war dhibaatooyinka dhacaaya sida dadhiga la-aan adadkaysto haynaa waxaana leenahay dowladu dhib badanaa haystee bal hala adadkaysto laakiin haddaad naga adeejisnala ka adeejiyey ibraahim isaaq yarow reer muqdisho waa shirbeen waxay yidhaheen ibraahim yaa adeejiyo alla ka dheeridaan lahay yaa adeejiyo ibraahim yaa adeejiyo allaa ka dheeridaan lahay war nacayb iyo xuju iyo gurasho wallaahiyan wax lagu dheefi walaalow iyo walaalow iyo walaalow baan ku kala qaadan karnaa intaasna yuusan ilatigin hadalku yeel xaggaasaan dhigaaya madaxweynaha khaliifka wuxuu yidhi arkay ee maaragtay la yidhi lagu qabsaday walaxuusan gelin saddex nimo markhaatiihuna ay ku mara kacday waxaa la yidhi saddexda nimo mare kugu ah arrintaasna waa qabtaa arma qabay ha layga dhaafo ma jirto wiri waayee toban daqiiqa ha laysiiyo wiri haye ilaaheeyow biriga birigii shib lagaa yeelaya maahin wiri khaliifka biriga birigii shib lagaa yeelaya maa madaxweyne biriga birigii shib lagaa yeelaya maa waxa lagu qarinaayo waxaa la yidhi ninka raggaa waxantiisa waa ogyahay anaa kuu sheegaya in
سيدات أقوياهن وهل مخدمته كورنا ثمانية دمته إن بغلال كله حق كدمته مدحوين هنا لوايا وح كتر حياة دت كان أذا كجر تتك كلقف مالي كتب وحل الدور طي أنا كاهينا وحن رجينينا دور شذا إن النوبة دون تودن هروك سدوني اتكست اي وحتبنا يسننك دعنت انو كرك كسال الربا اديق واي اتكست اي وركيس انو لغوقان على الربا اديق واي الهان كبود اريه ان ات شبانات اي اون لس كده باقا يرشو مشاق اي كرت اديق انا درقاق ماهن ملحوين ان مدى ومدى كرد حسود كفر اذا انا درقير ماهن انا انا درقين ماهن قبلك بنادر الدولدة أدم رحكة هي أود يلقها يجبرك يكفر إذا أنا حق أملا إن تكشف بناتي إن برور تلقى يفسطه لبعض إن جرت واجركرنا إن أدن عريكنا واجركرنا إن حمانو بدن توا جركرنا إن تبريرنا واجركرنا نوح أجانا والله رمي أنبه رمي والله رمي أنبه رمي جورج دقنت أنا حق إذا ملحوين محمد سيد برقيدم الله إما أنا كأنتي ذكوا حق. Hanoolaato Somali da uhili se Hanoolaato Hanoolaato.